مدانة محمد مرسل شيخ عثمان شيخ عبد الرحمن قدوميها قولها شعبك مدانة عبد الولي شيخ إبراهيم مودي قدومي كحيك كواد قولها شعبك مدانة مهد عبد الله عود قدومي كحيك اللباد قولها شعبك حيث وزارها إيه قولها وزير هذا قدوميها محكمة السنة حلبانا شرفت له قولها شعبك تلياشا يسراكيشا عيدما قلبك سيدا قدوميها قبلك بنادر أهنا دوق مقالة مقدشو إيه هل وضينا ذا قبلك إيه دقبوينك قدوميها قدقة دورشوينك مدح بنان حرلال انت حرالياها قرنك دولة فدرالك قدوميها قدومياشا بارلمانك دول قبل ديادا دنجرياشا ايو دبلوماسيين تا كوحدة هبولادا هيغن اي بوليسكا كوحدة بمبيدة اي بوليسكا بعد الصحافة دا ايو دمان مرتي شرفتا كالي وحان دكو سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن قدومية مدن يال يمروين وحان كب بلابا يا الله ما حد سكره الله ما حد له وما انت سورة قليه انا هل كان سوي ما انه وحا شرف وين اياه انا ما انت هرتينا اماده انا قو قدنا اياه واجبات كيغة دستوريغة اه فورتانك كالفرنغة شناد قولاها شعبك فدرالك صوماليا دالك صوماليا وان وضجعلنا هاي wuxuu marayaa marxalada adag oo u baahan in ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan haday yihiin ee ka tirsan yihiin dawladda iyo shacabba ay gacmaha is qabsadaan sidii ay u samatabixin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda sida la socotaan waxaan waqti dheer dagaal marxalada badan soo maray aan kula jirnay kooxaha argagixisada ah oo mar walba u taagan inay daadiyaan ليك شعبك أمد الصوماليات أن وحبا قلبسن وحين أسبوعي هدا أن كجرني أي مقالة كوكو مادين سيد عدد واحد شعب صوماليات وأن وحبا قلبسن إيه مسؤولين وكمدها الله ونحرسته حلبان اكس حلبان سقر إبراهيم عبد الله إلهي وحن أقبر ينا إنو انتي شهيدي وجندي سي ينحرستي سي سيوه انتي كدا وعنتين الهي عف ما دك دكسيو مدن قدومية مدن يال يمروين دقال كاني ما اها مد ان انقو دورني لكن ومد ان كو خصب ان كو خصب النهي وانا ان ان كو قولي سنو انتي ربطان وقالت ساس اوغيد دولد دي شعب كبا وان ان امدونا سيدي أن أترتير لهين أرقاحسادة عاليستي دادينتا ليغا شعبك أمد الصوماليات وأن أحبك رب سلم وحان سيدان هريد كوبا لنقاضي ونقاقو أن إنان سينوه أمنيغا أهمية قوين وحان شعبك الصوماليات أن أقباقيا إني سيد لو ولا شقيان لامها أمنيغا oo ay la wadaagaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada cadawga argagixisada dalka wuxuu ku jiraa dagaal muddo ka badan 10 sano dagaalkuna wuxuu wataa dhibaatooyin aad u fara badan wuxuu wataa dhaqaale xumo wuxuu wataa duruufo adag wuxuu wataa dhaawac badan wuxuu wataa dhimasho waa inaan adkaysanaa waa inaan u adkaysano waa inaannu moralkeennu uu mar walba u sarreeyo oo caradeennu ay ku wajahan tahay cadowga marna shacabkeenna yaynan ogolaan inay qalbi jabaan ama aan qalbi jabinno ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaa la isku dayay in la qabjabiyo oo ay isdhiibaan laakiin ma dhicin ummadda Soomaaliyeed waa dad adag waa diideen inay isdhiibaan guusha waxaa leh shacabka Soomaaliyeed
دوشة وحاله شعب كصوماليات وحقديرك أما نبض الجعل عدوه وهو مرة يا ماشي قدام بيسي مركا لبربر ديجو ماشي أي جوجين تمسنا كهر وعن أوجنا هاي عن كل جن مخاتي كوضنا هاي وقت جالسن شيء جايو مقالة عن إن ينوس هيستين وحن أغنى هاي إني ماشي ربان إي ويرر جرين وحن أغنى هاي إني وزيرو هل ميل إلا شن يكون لاين يارضي وحبا قلبسن وحن أغنى هاي مالين برقاه أرضي آدو فربدن أو سكولاشيب ديارين آيا امتحانه أي مال عد ميل كل لاين وحن أغنى هاي إني حتاها ويستين مضحدي قرنكا أو رزوزاريه قرنكا شر وكجري إسكو ديين إني دماتيان وحن أغنهي وحن أغنهي إني ذلك كونفورتو دان إقعانتو دو جرتي مر يوحي مرايان هيركاز مكان ليا هي والتان واتبردريهن وحن كسو قادنا يا ميشا آن وحكا بلاوني وحي كل ماتي إن ملاحظو دي للايوه ليقاني وحي كل ماتي إن مقالة دوشا لغحوريوه waxay ku dhamaatay in degmooyin iyo magaalooyin waaweyn oo dalka ah laga horeeyo waxay ku dhamaatay inay ku jiraan baqdin iyo inay ku dhex dhumaalistaan shacabka dhexdiisa si ay ugu geystaan xasuuq iyagoonan cidna u naxariisanaynin una arxamaynin caruur iyo cirroolaba waxaan hubaa inaan ka guulaysan doonno cadowga guushu waxaa nooga hartay oo kaliya واختيار أو كجرة أتكيسي أمني بسياسة مقاله وأنا مسؤولية وضريت قفل بأموادنا أنا دور أيو كلية انت ربطوا هلأكات وحا هبالة إن شاق بضن للو قبها هيا هي بناع أمانك يلا دقالك أرقى حسادة سازدرتيد أنه محان كورا هذا كو حساب تمينا مرحلة ده أدك دل كينو كجيرو هادي تاهي دقالة هان هادي تاهي سياسة هان يهدي تاهي بلشادة وحان قرشيني إنان اسبدل لطابن كرو يدبو هبين كو سمينو لا ماها أمنيغا دل كا عدى قرد روح بان إنو ونقلايا كرشادة نكتلايا وما ستي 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 وما uga hortaga argagixisada waxaan bilaawnay diwaan gelin ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo intii hore loo diwaan geliyay ay mushaharaadkooda si toos ah ugu heleen ama ugu dhacay kontooyinkooda ama account-yadooda waxaan sidoo kale socota in la dhameystiro inta harsan si ay iyaguna xuquuqdooda si toos ah ay u helaan insha Allah dulay raayado sida ugu dhaqsiya badan waxaan xukuumadda aan ku boogaadinayaa dadaalada ay ka wado dib u habaynta hanaanka maaliyadda ciidanka si uu askari walba xuquuqdiisa toos ugu helo ciidanku waxa ay leeyihiin waxay noo leeyihiin ahmiyadda ugu horeysa ee mushahar bixinta
لكن وإن أسكر والبا لديوان قليو وان ديوان قلينو سيان ووغانو تيرادة دبتا إيو سيدا أي أهل قلايا مودان قدومية مودان يال إيو مروين لنا عاهر قلينتا شرعية دا لبدي سانو مامول كي بجري وحان صحيحي لبا شرعي حالك اللواتن يساقال هندس الشرعية وكالي اي هوريا لان لبدا قولي اي بارلمانك إن كبادن أو كمدا شروع داسي وحي مهم ويهين هيرقلينتا هاولاها دولادا سيدا سودو قدوميها وشيغي لدقالان كأرقاق حسادا لدقالان كمسوماسوقا شرعيغا مامول كماليادا إيا حاقسين تعيد مادا أو آدي آد مهم لوغواه سيدا سآوغيد وحان سيحوش مدله لبدا قولي وقعو تصرينا إن ايدا دجيان هيرقلينتا إيا أنصيحينتا شرعيه داس iyo kuwa kale oo muhiim u ah hawlaha dawladda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 2 sano ahayd ee aan xilka hayay, waxaan xoog saarnay kobcinta dhaqaalaha dalka. Haday noqoto sida aan adduun weynaha uga heli lahayn in laga cafiyo deymaha, iyo haday noqon lahayd inaan kor u qaadno dakhliga gudaha ee dalka. Dhinaca aafinta deymaha waxaan si hufan uga soo baxnay dhammaan shuruudihii nalagu xiray iyo yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF si nalooga cafiyo deymahaas. Dhinaca dakhliga dowladda, waxaan sanadkii lasoo dhaafay dakhliga dowladda aan kor u qaadnay 30% marka loo eego sanadkii ka horreeyay. Dakhliga sanadkii 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyan dollarka, halka sanadkan lasoo dhaafay uu gaaray 184 milyan dollarka Mareykanka. Waxaan rajaynaynaa in sanadka 2019-ka uu dhaqaaluhu intaas ka sii badnaado insha Allah. Si loo yareeyo halista ka iman jirtay dhunsashada ama musuqmaasuqa dakhliga dawladda, waxaan dib u habeyn ku sameynay habka ururinta dakhliga dawladda. Waxaana ururintaas dakhliga dawladda ku gaar yeelnay wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka, gaar ahaan bangiga dhexe, halka markii hore ay ururin jireen dakhligaas hay-ado badan oo dowli ah. Sidoo kale waxay dowladdu si rasmi ah dib ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka ee loo yaqaano .so. waxaanu dib u soo ceshanay xubinnimadii ururka caalamiga ee isgaarsiinta. Waxaan dejinay qorshaha 5 sano ee isgaarsiinta iyo teknolojiyada qaranka. Waxaana dhisnay hay-adda isgaarsiinta qaranka. Waxaana dhammaystirnay sharciga shirkadaha ee loo yaqaano company law iyo kan hanti dhowrka guud. Dhammaan hawlahaas aan kor kusoo sheegay waxay udub dhexaad u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dib u nabadeynta dalka guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan guul weyn oo wax ka bedesha nolosha iyo mustaqbalkeennaba aan ka gaari doonno dib u dhiska dhaqaalaha iyo mashruuca deyn cafinta, hadduu Ilaahay yiraahdo. Mudane Gudoomiye, dhinaca siyaasadda
waxaan xooga saarnay sidii ummadda Soomaaliyeed horumar uga gaari lahaayeen siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa la mahadiisa ah in annagoo wada jirna ay noo suurta gashay inaan go'aan siyaasadeed gaarno, hadday tahay nidaamka doorashooyinka iyo deegaan doorashada ee jamhuuriyadda federaalka, iyo sidoo kale wadaagga iyo qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxaan dhammaystirnay hindisa sharciyeedkii doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Si loo qabyatiro dastuurka ku meelgaarka ah, waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ah ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan, oo ay ka mid yihiin maqaamka ay magaalo madaxda Muqdisho ku dhex yeelanayso hanaanka federaalka, qaabdhismeedka dowladda, asteenta awoodda dowladda, hanaanka dowladeed ee jamhuuriyadda Soomaaliya, hanaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaybinta iyo qaangaarista dowlad goboleedyada ku meelgaarka ah, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, iyo weliba hanaanka federaaliinta maaliyadda. Intaasoo idil waa howlo aan ka wada shaqayn doonno walaalaheen dowlad goboleedyada hadduu eebba yidhaahdo. Howlahaas oo loo ayi doono boqolaalo sano oo soo socda, waxaan u mahadcelinayaa guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka ee dhammaystiray qabyo qoraalka 10 cutub oo ee dastuurka ah. Waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda dastuurka iyo labadaas guddi. Waxaan ku dhiirigelinayaa labada guddi iyo xukuumadda inay si dardargeliyaan hawsha ay hayaan si loo dhammaystiro 5 cutub ee ka hartay dastuurka. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Difiil oo dadaal ku bixiyey sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii iyo jannadiisii siiyo. Waxaan sidoo kale xusid mudan in bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen hanaanka khayraad wadaagga dalka. Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee maamulkayga. Sidaas awgeed, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in golaha wasiirada ay u suurta gashay inay ansixiyaan hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Hanaanka dib u heshiisiinta qaranka iyo qorshe howleedkiisa fulineed si loo qaabeeyo loona dardargeliyo dadaalada dib u heshiisiinta ee dalka ka socda. Waxaan ku guuleysanay dib u heshiisiinta magaalooyinka ay ka mid yihiin dadka waalaha oo degan Gaalkacyo iyo Marka oo si wanaagsan u dhaqangalay, degaano kalena waxaan ka wadnaa dib u heshiisiin meel fiicanna ay noo marayaan. Dhanka kale, waxaan naga go'an inaan ka miro dhalino wadahadallada maamulka Soomaaliland iyo dowlad federaalka ah ee Soomaaliya. Si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheen Soomaaliland waa dad walaalaheen aan jecelnahay oo aynan kala maarmin, waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed
si aan uga baxno dhibaatada ummadda soomaaliyeed ee ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Soomaaliland. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana naga go'an inaan sii xoojinno wada shaqayntaas hadduu eebba yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyey ay ku qabsan doonaan doorashooyinkooda hadduu eebba yidhaahdo. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada caalamka iyadoo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta waxa ugu horeeya iyo waxa ku xiga, iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambaynin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimada madax banaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirka. Xiriirka aan la leenahay waddamada dariska ah waa mid ku dhisan iskaashi oo ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman ee dhinacyada amniga, hadday tahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada. Soomaaliya waxay buddiga u ahayd ama u tahay dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika. Ujeedooyinka iskaashigaas waddamada Geeska Afrika waa in waddamada Geeska Afrika ay horumar waara ka gaaraan dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada, siyaasadda iyo bulshada. Mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu dambayntii guddoonka golaha shacabka mar kale aan ka codsanayaa inay meel mariyaan hindisa sharciyeedyada kala duwan ee horyaalla. Waxaana halkan aan ku shaacinayaa ama ka shaacinayaa in kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka uu noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.